الحمد لله الشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيد. أما بعد، walaalyaal waxaan kasoo hadalnay ahamiyada ay leedahay salaada waxa waaye rukn min arkaan islaam, waa rugni arkaan islaam kamid salaada. qofka salaadiisa oo toosiyaa camalkiisa oo dhan uu hagaagayaa, sidoo nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yiraahday salaadiisa qofka fasahaado camalkiisa oo dhan uu fasahaadaya. xadiiska Abu Hurayra oo warinaya kasoo hadalnay salaada nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah min 'amalihi as-salah. adoonku waxa ugu horeeya camalkiisa laga xisaabinayo maalinta yawm al-qiyamah waa salaada. salaadiisa haddii ay fasahaado camalkiisa oo dhan uu fasahaadaya. haddii salaadiisa wanaagsanaato camalkiisa oo dhan wuu wanaagsanaanayo, wuu badbaadaya. marka ikhwaani, salaada ahmiyad weyn ayay leedahay. maanta waxaan soo qaadanaynaa aayadan quraanka kariimka ah ee suuratu Taaha kamid ah. ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu dhahay wa'mur ahlaka bis-salaah, ahlkaada salaada far, wastabir calayha, kuna sabir, laa nas'aluka, kuma su'aalanayno risqi kuma su'aalanayno, naxnu anaga ayaa narzuquka ku irsaaqayno. walcaaqibatu, jannadan waxay u sugnaatay litaqwa ay liahliha, taqwada ahalkeeda. marka aayadan ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuuna amrayaa salaada inaan ehelkeena farno, salaada anaga aan ehelkeena farno, anagana aan ogno irsaaqadan. ilaahay subxaanahu wa ta'aala isaga ayaa noo ballan qaadaya aayadan inuu irsaaqayo. waxaa dhahay nin salafkii kamid ah, wadaad salafkii hore kamid ah ayaa wuxuu la sheekaystay wadaad kale. wuxuu ku yiraahday, sheekhow, ascaartii ayaa adkaatay, sicir barar ayaa dhacay. markaasoo dhahay aniga waxba igama gelin oo dhahay calaya an acbudahu kama amaranii wa calayhi an yarzuqanii kama wacadanii. marka wadaadkan aayadan ayuu tilmaamaya. wuxuu dhahay aniga waxba igama gelin oo dhahay, xitaa wuxuu dhahay xabada qamadiga haddii hal diinaar tagto dhahay aniga waxaa liiga rabaa dhahay calaya an acbudahu kama amaranii, aniga waxaa waajib ugu dhahay inaan caabudo sida ilaahay uu amray, wa calayhi an yarzuqanii kama wacadanii, ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka rajeynaa inuu irsaaqo sidoo ii yabohay oo maaragtay ii ballan qaaday. marka ikhwaan, insha Allah ta'ala waxaan iskala dardaarmaynaa cibaadada in la oogo, salaada la dukado oo waqtigeedana lagu dadaalo. maxaa yeelay adduunyada waa shay ilaahay oo noo ballan qaaday, laakiin aakhira laguma ballan qaadin. marka insha Allah ta'ala ikhwaan, subscribe dhaha, share dhaha, like dhaha, walaalihiina kala gaarsiiya insha Allah ta'ala. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.